agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga oo ka bilaabmay guud ahaan gobolka Sool. Waxaana saaka u fariistay imtixaanka shahaadiga ee gobolka Sool dugsiyada sare iyo fasallada 8-aad arday gaalaysa ku dhawaad 1200 arday. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada Yuusuf Maxamed Cabdi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda oo fariistay imtixaankaas. Waxaan madaxda u soo dhaweynayaa waxayna ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE-da ahaa ee sanadka 2017-2018. Tirada ardayda gelaysa imtixaanka gobolka Sool, ardayda gobolka u fadhiisanaysa imtixaanka sanadka waa 1,160 arday baa imtixaanka shahaadiga 2017-2018 u fadhiisanaya gobolkan. Waxay u kala baxayaan 510 dugsiyada sare ah iyo 650 dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xusay in ardaydu ay muujiyaan kalsooni una rajaynayo inay ku guuleystaan imtixaanka. Dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ee gobolka Sool waxaa leh marka ugu horeysa Ilaahay tala saarta, marka labaadna nin waliba kalsooni samee. Kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay, inuuna ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco. Ugu dambeyn, ogaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ku dheeraaday imtixaankan la ilaaliyay. Nagu socda imtixaankii baad u fadhiisanaysaan. Marka ugu horeysa waxaa idinku hambalyeynaya dadaalka aad sanadkaa ku jirteen 2017-2018 oo maantana dadaalkaas qiimeyntiisii aad u fadhiisanaysaan. Mid dardaarana ayaan idin odhanayaa sanad baa soo dadaaliseen, sanadkii aad soo dadaaliseen, maanta ha noqonina doqontii intay hanuunka soo reereeday intii yarayda u dambeysay ka kacday. Waxaan uga socdaa maanta waxaad joogtaan inuu qof walba dadaalkiisa iyo garashadiisa qiimeyntiisa ku murid Cali, Star TV, Laascaanood.